حزبي محافظ كهاية كل مياه وأفر يطبقي سندود وجود بيسي تلدى سومالي لان سوحي أيا ما أنت حرق مرك قاطي دور شوي إنك سومالي لان يدو ودعيدة ومكبت بادي صوغ علينا كالين تصدحات حزبي كان أيا حزبي قونه ويسجدن بيين هو جميع يال مقع كله جمهورية سومالي لان أساسيه حزبي كل مياه الله ونحرستي مدحوينه هوري أحمد محمد محمود سينايو أي مالن ka hor asqaran loogu sameeyay magaalada Hargeysa hadaba xisbiga kulmiye iyo siilaayo makala harayaan mise waxa uu la godgeli doonaa xisbigani aasaasihi Ahmed Mohamed Mahmoud Siilan iyo Allahu naxariiste guldarooyinka uu ka gaaray labadii doorasho isku xigay ee Soomaaliland ka qabsomay 2022kii iyo 2024tan maxaa sababay maxay tahay sababta uu talada u sii adkaysan waayay ama si kursiga u difaacan waayay iyo kaalintii uu kaga jiray Soomaaliland xisbiga kulmiye warbixinteenan waxa aynu ku falqaynaynaa saddex caqabadood oo keenay guuldarrooyinka waaweyn ee horyaala xisbiga kulmiye xisbiga kulmiye oo la aasaasay 22 sanadood ka hor 2002 ayaa ku guuleystay laba jeer talada Soomaaliland iyadoo ay hoggaaminayeen kaadiriin iyo siyaasiin qoor weyn ah oo kasban karaaya kalsoonida shacabka Soomaaliland madaxweyne biixi ayuu gacantiisa ku dambeeyay oo loo caleema saaray xilka madaxweynenimo 2017kii xeeliyeyaasha siyaasadda Soomaaliland falqaya ayaa sheegay inuu madaxweynuhu ka duway wadadii uu ku soo caanamaalay kulmiye ee uu guulaha taariikhiga ah ku horseeday labada jeer waqtigii intaas ka dambeeyayna kulmiye waxa uu qaadanayay harga maran iyo holofka ugu dambeeya isaga oo 2024na ka badbaaday inuu dhaco oo galay kaalinta saddexaad qodobka koowaad ee guuldarrooyinka isdaba jooga uu horseeday xisbiga kulmiyana waxa ay ku tilmaameen xeel dheereyaasha falqaya siyaasadda Soomaaliland inuu lumiyay dhammaanba madax dhaqameedkii Soomaaliland kuwaasi oo door muuqda haatan ku leh siyaasadda Soomaaliland madaxweyne biixi ayaa waxa uu ugu horreynba lumiyay suldaankiisii oo 2017kii qayb ka ahaa guushiisa biixi iyo kaadiriinta xisbiga kulmiye hoggaaminaya ee guuldarrooyinka waaweyn haatan marti gelinaya ayaa waxa ay iska fogeeyeen guud ahaanba madax dhaqameedka Soomaaliland iyaga oo jaray xiriirkii geedka iyo siyaasiyiinta u dhexeeyay tanina waxa uu noqonayaa qodob muhiim ah oo door weyn ka ciyaaray guuldarradooda lambar laba siyaasiyiintii guusha la horseeday 2017kii xisbiga kulmiyeena kalsoonida shacabku ay ku siin jireen oo ay lumiyeen 7 sanadood ee ay xilka hayeen madaxweyne biixi iyo maxamed kaahin axmed oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha xisbiga kulmiyaha tan ahna laba siyaasi oo aad isugu dhow sida oo kalena ay ahayd wadadoodu inuu dhaxlo murashaxnimada ah iyo madaxtinimada Soomaaliland maxamed kaahin axmed ayaa guud ahaanba waxa ay albaabada ka soo xidheen siyaasiyiintii saameynta lahaa ee ka soo kala jeeday deegaamada Soomaaliland kuwaasi oo ku hoobanayay muddooyinkii ugu dambeeyay xisbiga wadani haatanna la guuleystay 2024 tanina waa sabab kale oo horseeday guuldarrooyinka waaweyn ee xisbiga kulmiye horyaala maanta lambar 3 labadii bilood ee la ololeynayay Soomaaliland ayay seexdeen guud ahaanba kaadiriinta xisbiga kulmiye iyadoo aan la garanayn kalsoonida ay qabeen iyo waxa ay isku haleynayeen hase yeeshee dadku ay si weyn ugu jahwareereen qorshahooda siyaasadeed xeeldheereyaasha qaarkood ayaa qabay inay jacmaagan yihiin iyo tallaabooyin lama araga halka ay qaar kalena qabeen inay isdhiibeen oo ka samreen kursiga madaxtooyada difaacashadiisa balse wada jaanqaadka siyaasiyiintan xisbiga kulmiye haatan hoggaaminayay oo ahaa dad aan deegaamadooda micno weyn ka lahayn iyo miisaan sida oo kale codka keeni karayn ayaa ila wareediyadu sheegayaan inay muran ka dhex qarxay oo ay ismaan dhaafsanaayeen taasi oo aanay marinka la marayo ee guusha lagu taabayo heshiisku ahayn madaxweyne biixi ayaa sida oo kale maalmaha ololaha waxa uu jeedin jiray weerar xalaf leh kuwaasi oo ka sii lumiyay taageerayaashii beesha bariga burco oo go'aan ku gaadhay degmada ciilif weyn ee galbeedka gobolka sanaag ayaa iyaduna aanay waxba ka ogeynba siyaasiyiinta xisbiga kulmiye haatan ku jira iyo xukuumaddiisa ee la doonayay inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada deegaamadooda maadaama oo ay jareen xarigii madax dhaqameedkana waa sababaha ay ku guuldaraysteen
xeeliriyasha siyaasada oo darosa inkasta oo ay saadaalinayeen in laga guuleysanayo xisbiga kulmiye ayaa aanu sameynin wax rafasha ama se uu kursiga ama se ficilo uu ku difaacanayo kursiga waxa jira qodobo badan oo sababay guuldarada xisbiga kulmiye uu marti gelinayo markii labaad warbixineena soo aadan ayaynu ku soo qaadan doonaa waxa lagu xasuusan doono madaxweyne Biixi iyo qaar kale oo kamid guuldarooyinkiisa